wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland oo ay garab taagnaayeen wasiirka dawladda wasaaradda arrimaha gudaha Puntland taliyaha qaybta booliska gobolka Bari iyo maamulka gobolka Bari ayaa ka daad gureeyay magaalada Boosaaso deeq loogu talagalay in lagu saacido dadka ay saameynta ku yeelatay duufaanta Gati waxaana la gaarsiin doonaa agab isugu jiray bustayaal daawooyin matoorada ceelalka madama ceelalkii ay ka burburiyeen roobabkii daay iyo waliba agab kale oo lagu talagalay in dadkaasi ay ku soo kabtaan gaadiidka xamuulka ah ayaa lagu daad gureeyay waxaana la rajaynayaa inay ka ambabaxaan magaalada Boosaaso si ay u gaaraan deegaanno badan wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Dr. Jaamac Faarax Xasan ayaa warbaahinta ugu warbixiyay deeqahan iyo waliba waxay isugu jiraan hawshan maanta aanu halkan u nimi kana qabanayno waa hawl la xiriirta duufaankii Gati ee dabayaaqadii bishii November ku dhuftay xeebaha Puntland qaybo kamida magaalooyinka iyo tuulooyinka ku yaala gobolka Karkar oo markaa ay ahayd laakiin hadda gobolka Bari kamida meelo kamida ay runtii waxyeelooyin badan u geysatay oo isugu jira xoolo dad nool dooyo iyo guryaba ay ku waxyeeloobeen halkaasoo dawladdu ay xil weyn iska saartay in ay la tacaasho waxyaabihii ama dhibaatooyinkii laga dhaxlay aafadaas dhacday xilligaas tan gadaasheeda ka muuqata maanta waxay ka mid tahay dadaalka loogu jiray in dadka lagu gaarsiiyo gargaarka ay u baahan yihiin shixinadan hadda la rarayo waxaa noogu deeqday oo si toosa ugu deeqday Puntland dawladda Talyaaniga oo runtii alaab loo baahnaa dawladda Puntland ku siisay gargaar si toosa loogu keenay waxaanuna ugu mahadcelinaynaa dawladda Talyaaniga aan ugu mahadcelinaynaa hawsha iyada ay qayb lahaa la ka qaadatay hawshaas maanta waxaanu halkan u joognaa inaanu gaarsiino dadkii loogu talagalay baahidaas qabay ay hawshaasi ka dhacday baabuurtan waa la rarayaa hadii la haydmo dadkii baa loo geynayaa sida ugu dhaqsaha badanna waa loogu qaybinayaa hadii la haydmo si ay baahiyihii loogu talagalay ay u buuxiyaan waxaan rabaa marka inaan u mahadceliyo dhammaan intii ka soo shaqeysay oo ay ugu horeeyaan maamulka gobolka iyo taliyaha qaybta wasaaradda caafimaadka iyo cid kasta oo qayb ka soo qaadatay hawshan inay maanta sida quruxda badan u dhacdo waxaan galo si gaar ah ugu mahadcelinayaa dawladda Talyaaniga oo runtii markasta la garab taagan dadka Soomaaliyeed wixii ay u baahan yihiin ee caawimo ah aad iyo aad baad u mahadsantiin asalaamu calaykum deeqdan maanta ka ambabaxday magaalada Boosaaso ayaa isugu jiray daawooyin iyo waliba agab kale waxaana dhawaan maamulka Puntland ay kala wareegeen dawladda Talyaaniga oo ugu deeqday dadkii ay ku dhufatay duufaanta Gati ee gobolada Bari Karkar iyo waliba Gardafoo ee Puntland Yuusuf Maxamed SBC Boosaaso anigu waxaan isticmaalaa Samtel isagu ma uu isticmaalo Samtel anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo qurma ahayn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaash bishii oo dhan waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah caadi maaha maxaad mar hore igu sheegi weyday fikir